الجلسة بين السجدتين لبدا سجود انت ودحيس فدغ لا فديستو وحي marka lagu duceysan lahaa rabbi ighfir li ta ayaa ku soo celin karta waad ku gaabsanaysaa waxaad kaloo dhihi kartaa allahumma ighfir li warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni allahumma ighfir li إلهو إيدا بنافا وارحمني إن حريص وأدني إهنوني وجبرني إلهي إكب وعافني إعب إلهي وارزقني إقود وارفعني إلهي إكريان دعاء السجود التلاوة وحاجة السجود لغو مقعاب السجود التلاوة وفكمرك وقرآن كأخرنايو أيضا سجود أصامر سيدا إقرأ مركو أخري أوكالي مركو إلهي تلمامي سبحانه وتعالى كلا لا تضعه واسجد واقترب وسجود إيسان مركات أخرس سورة انشقاق أوكالي سيدا إلهي فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون وسجود إيسان سورة والنجم أوكالي من الله مركات أخرسه وأتسوكات أفا من هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوه وسجود إيساء آية ربضا أوصاص وكالمركة وحكو أخرين له وسجود التلاوة وعبدها إيساء سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين وكدرك سجد وحوق سجودي وجهي للذي معبودك خلقه أبوري وشق جاعي سمعه مقلكيسي وبصره بحوله حيلذيسي وقوته أودي سكد لاعي الله سوجهي سجودي فتبارك الله أحسن الخالقين انت وحبورت إلهي أيه أبور في عن اللهم اكتب لي وعقلوا إيكرتا إلهي وإيغا قربها سجودا أنكو سجودي عندك أكتاد أجرا أجر إي أبا القد وضع عني إيغا تجدها سجودا سببتين وزرا عليس يدب وجعلها لي إيغا يل عندك أكتاد ذخرا كي وتقبلها إيغا أقبل مني حقيقة كما تقبلتها صادق أقبشي من عبدك داود أدنكاني داود أها سورة الصاد وحاكو جرت النبي داود سجودي ركوع أيو لدعي أيو يرد إله سبحانه وتعالى نبي داود وحو أها عليه السلام من ضدك كالحكمية لبن أيا أصوك شيء أيا لير التصور المحراب سيدا إلى كتاب يسقو كتل مامي نبي داود كتيس أيوناي إلهي ويد الأيد أيو أها من أودي حق صاحب أقول نقشبغا إلهي وحو أسميي أما أقول لك إنو حكم كامامولو لبن أيا أصوك شيء التصور المحراب وقت أدتك الوجل أيين أهيد ففزع منهم وكعب صدي وحيد لا تخف عبصن أيينه لبدودي سأيان مهي بكين أياك كلك حد قدبي لدى حكم أو تحذين عدالة حكم ولا تشطن عقبات فلن للهو إيغان واهدنا إلى صراط الصراط من بدودي سفرتو يري إن هذا أخي كمولالك يواي وعليه 99 نعجة سقال يا سقاشن صبين ولي نعجة واحدة أنيغان هل سبين كلي أيان لا يهي وارد ير مع ذلك وحو يرئيسي عشان أنا سقاشن هيستين فقال أكفلنيها يبوحي بغلق وعزني في الخطاب ضادي أيو إيقول استي نبي داود وسوبودي وحوجر لقد ظلمك بسؤال نعجتك وأكد الميت صريتي أكاويتي استيسبينيهيس وإن كثيرا من الخلطاء انت بدن قوتك وحسكو ترسدو شركوانا قارقود قاتك لووط المياه إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات انت إله رميسي عمل في حنسا ميسا ماهاني انت نددك ويكو يريهين أيو يري نبي داود عليه السلام وقليل إلا إن يرقوا إلهي كنا حريستيو إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه نبي داود حبك يقيني إلا في الدين فاستغفر ربه وقر راكعا وأناب وأدعي ركوع أي ولدعي ونصون نقضي
sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi waan sujuudaynaa asagana shukri ayuu u sujuuday annagana kudayasha aan walaalkiin ku dayanayno ayaan ugu sujuudaynaa sidaa darteed saab ayuu dhahay ibni cabbaas ka mid maaha cazaa'ibta iyo waajibyaalka la waajib yeelay in lagu sujuudo laakiin nebi daawuud ayaa ku sujuuday annagana waa ku sujuudaynaa ayuu dhahay nebiga aw kamaa qaal marka sidaana waa dhihi kartaa sujuudda daawuud saasaa loola jeedaa kamaa taqabaltaha min cabdika daawuuda التشهد التحيات لله أيام ضهيسا إنت التحيات كالواجب يلي تذكر أيديه جرين التحيات وحيديه جرين السلام على الله من عباده السلام على جبريل وميكائيل وفلان وفلان انت كقضال أي النبي يقول السلام على الله هنا ويا إلهي لفتي إيسا سلام مرقات التحيات كأفا إيسان إيساقها التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات تعظيم إيوينين التحيات السلام لله بأسرناتي والصلوات صلاتها شطر إلهي بإسكاله والصلوات محرسيال وانئي كرتان والطيبات وشيء كستؤطيب ونكتب إلهي بأسرناتي السلام عليك قرقاقا نبتقل يها أيها النبي نبينا نوئي ورحمة الله إلى أن حديثتي وبركاته بركويك سبأ السلام علينا قرقاقا نبتقل يها وعلى عباد الله أضومي إلهي الصالحين فعنا أشهد وحنقر يا أن لا إله إلا الله الله حق نبلغ عبدون الله أهي إنو سجرين وأشهد وحنقر يا أن محمدا نبي محمد عبده ورسوله أدون كيسا يا رسول كيسا إنو يهي الصلاة على النبي صلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد التحيات كقران markaad adciyaadka dhamayso waxaad ugu salinaysaa habkaas soo socota allahuma salli calaa sayidina wa aalihi wasalam keliya iska dhahan dadku waa qalad allahuma salli calaa muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إلهي وصل ونحرس على محمد كركيس وعلى آل محمد آل محمد إلهي ونحرس كما صليت على إبراهيم ساد إبراهيم ونحرس طيبك وعلى آل إبراهيم ويا إنك حميد مجيد اللهم هذه الشرف له آياته اللهم إلهي وبارك على محمد شيس بركي وعلى آل محمد آل محمد كركوض بركي كما باركت على إبراهيم ساد إبراهيم بركي سيء وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم إنك حميد مجيد من لما هذه الشرف له آياته اللهم إلهي وصلي ونحرس على محمد كركيس وعلى أزواجه زوجويك سوابك لصل لرطه كرتئي وذريته كما صليت علمه سوى يساطه نحرستي وكل على إبراهيم وبارك على محمد كركيس بركي وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد sidaana marka waad ugu sallin kartaa iyo salliyaalo kale oo soo arooray kaa doonta ka qaado allahuma salli calaa sayidina ayaa qalad ah nebigu waa sayid sala allahu calayhi wasalam anaa sayidu waladu ibni aadam buu dhahay ibni aadam oo dhan sayidkooda ayaan ahay walaa fakhra mana kufaanayo dhahay nebiga dadka iyo ummadoo dhan calankayga hoostiisay imaanayaan yowma alqiyaama mana kufaanayo dhahay rasuulka laakiin salliga marka adciyaadka lagu salinayo lagu jiro waxaa mamnuuca axadku inuu dhaho allahuma salli calaa sayidina muxamed allahuma salli calaa muxammadin saakiliya la dhahaa sida nebiga ka soo aroortay adducaau waa duco oo bacda atashahud alakhiiri adciyaadka ugu dambeeya markuu dhaco ka gadaal qabla asalaami intaa la salaama nafsanin ka hor allahuma ilaahayow dheh إني أنيق أعوذ بك وحن كان مجنجل من عذاب القبر عذاب كيسة ومن عذاب جهنم عذاب كذا ومن فتنة المحيا والممات نلشئي جيرنا في النبي ومن شر فتنة المسيح الدجال مسيح الدجال في النبي سأيان كان مجنجل شرتيسة مع ذلك سيدا أيان كنت عيساني سأتحيات يصلق ومرك أعطميسو إنت هذا السلام نفسا انكهر وعدلو نهيسا اللهم
ilaahayow innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika waxaan kaa magan galay min fitnati almasiixi dajaali masiixii dajaalka fitnadiisa, wa acuudu bika waxaan kaa magan galay min fitnati almaxya nolosha fitnadeeda, walmamaati dhimashada. allaahuma ilaahayow innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay min alma'sami dambaabid iyo walmaqrami qaamoowid inuu qofku markaa deemoobo, dayn iyo dembi ayaan kaa magan galay. allaahuma ayaad dhahaysaa haddana innii dalamtu nafsii naftaydaan dulmiyey dulmi kasiiran badan, walaa yakfiru dunuuba dembiga ma dhaafa ilaa anta adiga maahane, ee fakfir lii ii dhaaf makfiratan dhaafin min cindika agtaada ahaatee, warxamnii ii naxariisa innaka adiga anta algafuuru raxiimu alla dembi dhaafa oo naxariis badan ayaa tahee. allaahuma kfir lii ilaahow ii dhaafaad dhahaysaa haddana maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu ii wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadimu wa anta almu'akhiru laa ilaaha ilaa anta. horaan usoo fasirnay waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika iyo wa xusni cibaadatika. allaahumma ilaahayow acinnii iigu kaalmay calaa dikrika dikrigaaga wa xuskaaga wa shukrika shukrintaadii wa xusni cibaadatika cibaadadaada wanaajinteeda. waxaad kaloo dhihi kartaa allahuma ilaahayow innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay min albukli bakhiiltinimo, wa acuudu bika min aljubni fulaynimo ayaan kaa magan galay cadowga iyo gaalada dagaalkooda aan ka fulayoobo, wa acuudu bika waxaan kaloo kaa magan galay min an uradda inaad ii celisa ilaa ardali lcumri cumurkiisa ugu xun, heer aad sariirta ku aruurtoy dadku ku nacaamo muunaga dhinta lagu dhaho, heer noocaas oo kale ilaahu ha i gaarsiinin. wa acuudu bika waxaan kaloo kaa magan galay min fitnati dunyaa adduunka fitnadiisii wa cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa. waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma ilaahayow innii as'aluka aljannata jannaan ani ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari naarna waa kaa magan galaa. waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma ilaahayow bicilmika alghayb cilmigaaga qaybkii, wa qudratika qudradaada cala alkhalqi khalqiga aad ka qudri badan tahay, axyinii igu noolay maa callimta alxayaata intaad nolosha iigu og tahay khayran lii inay khayr ii tahay, watawafanii ilaahow iska kay oobso oo igeeriyey oo idil idaa calimta alwafaata haddaad iigu og tahay waadu iigu og tahay wafaadka iyo geerida khayran lii inay ii tahay. heer mar badan bay dhimashadu khayr noqotaa. allaahuma ilaahayow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanaa khashyataka cabsidaada fi lgaybi waashahaada marka maqan iyo marka shaahidada labadaba. fi lgaybi waashahaada waa marka qofka keligii uu yahay iyo marka lala joogo. wa as'aluka waxaan ku su'aalanaa kelimata alxaqi kelimada xaqaa fi alridaa waalqadabi raadi ahaashada iyo xanaaqa labadaba. dadaa markay xanaaqsan yihiin kelimad xaqoo dhanba aan ku hadlin oo wax kastoo afkooda ka soo baxa ku hadla, markii xanaaqa jira iyo marka raadi ahaasho ay jirtaba inaan xaqa ku hadlo. wa as'aluka alqasda qasad ayaan ku weydiisanaa waa dhexdhexaadka fi lghinaa waalfaqri taajirnimada iyo faqiirtinimada labadaba. dadaa markay qaniyiin xoolaha ku cayaara oo sagareed ku cabo oo naagaha siiya oo xumaan ku sameeya oo kala daadaadiya, maca daalika qini iyo fakriba dhexdhexaad ayaan ku weydiisanaa. wa as'aluka waxaan ku su'aalanayaa naciiman naciima laa yanfadu aan baaba'ayn. wa as'aluka qurata caynin ilqabowsi laa tanqadicu aan go-aynin. wa as'aluka alridaa bacda alqadaa ayaan ku weydiisanayaa. waxaan kaloo ku su'aalanaa raadi ahaasho oo bacda alqadaa. wa as'aluka alridaa bacda alqadaa'i wa as'aluka barda alcayshi bacda almowti. wa as'aluka waxaan ku su'aalanayaa barda alcayshi nolosha qabowgeeda bacda almowti geerida ka gadaal. wa as'aluka waxaan ku su'aalanaa ladata nadari daymo ayaan ku su'aalanaa macaankeeda ilaa wajhika wejigaaga la arko iyo washawqa ilaa liqaa'ika hilow markaa loo hilooba la kulankaaga fii gayri daraa'in mudir dhimitaan iyo bashaakir aydoon markaa lahayn iyo walaa fitnatin mudillatin fitna markaa mudillo ah oo markaa wax dhamisa la-aanteeda ayaan ilaahayo ku weydiisanayaa. allaahuma ilaahayo zayinna waxaad nagu qurxisaa biziinati liimaani iimaanka ziinadiisa nagu qurxi, wajacalna ilaahayo waxaad nooga dhigtaa hudaadan hanuun oo muhtadiina
markaa lagu hanuuno waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka yaa allah, allaahuma ilaahayow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa yaa allah ilaahayow biannaka alwaaxid inaad tahay waaxid alaxadu ee keligiis ah assamad umuuraha loola qasda alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, lam yalid aan dhalin walam yuulad aanana la dhalin walam yakun lahu kufuwan axad, axad kufu ah oo u dhigmana uusan lahayn adigoo ah ayaan waxaan ku weydiisanaa an takfira lii inaad ii dhaafto dunuubii dembiyaalkayga waaya innaka adiga anta algafuur alla dhaafid badan ayaa tahay alraxiimu ee naxariis leh. allaahumma ilaahayow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa bianna laka alxamda, bianna laka inay kuu sugan tahay sababteedaan kugu su'aalanayaa alxamda mahad laa ilaaha ilaa anta adi ma ahee ilaah kalena uusan jirin waxdaka adigoo keligaa ah laa shariika laka wax shirkina uusan kuu sugnaanin almannaan allaha mannaankaa ah yaa badiica asamaawaati samaawaadka allaha bilaabay abuurkooda iyo walardi arladow yaa daljalaali waalikraam jalaalka iyo weynaanta iyo karaamada midka u saaxiibka ahow yaa xayu yaa qayuum allaha noolaan jiray haddana noolaana doonow yaa qayuum allaha taagan ee u taagan inuu koonkiisa maamulow innii as'aluka aljannata jannada ayaan ku su'aalanaa wa acuudu bika min annaari naartana markaa waa kaa magangelayaa. waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka ilaahayo waxaan ku su'aalanaa biannii anigu ashhadu annaka ant waxaan qiray inaad adigu tahay anta allaahu laa ilaaha ilaa anta allaha keligiisa hoo adi meehee mid kale uusan jirin alaxadu asamadu allahaasoo axad ka ah assamadu ee wax loo bandhigta ama sayidka ah alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad kaasoon wax dhalin lana dhalin kuf iyo wax u dhigmana markaa uu jirin. wabilaahi tawfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.